بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودوا هذا إن شاء الله كسودوا هذا مقال عصب مقال كنا ما أنت وحوك الله يا محيطة إريادة فسر كذا أرقتدا قرسي قهوين إذا أي قرسان إيسو مركلة نين كذا أي قرسان إيسو هذا ربي رأيضا موضوعا أي أن إذن سوقت بنا يا إذنك الله سبحانه وتعالى مركب قريسة مقالك اللايك نوسيار مركب إكتا أنقص لأنه حبيب كان نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله سود هذا إن شاء الله كسود هذا مقالكنا حدي أدركتيد أي هوين إذا أي أركتو هوين إذا لقبو إيادو مركاسي مركا لقورسان إيسا نينك إذا إس قورسان آيان أما نينك دي واركو إيساقو مركا لقورسان آيا هوين إذا إيسا أما حاسك إيسا مركا لقورسان آيا محاي كردقان تاي رياداس هو أي تلمام إيسا إعوان كأنو سيداسي إن شاء الله ريادا مركا أركتيد تسالهان قورسي غزوج كاقا إيو دمان وحاي كردقان تاي يعني إيضو حفلة ديقان إيسا إيضو مركاسي حالد ونأكسن كجرتا وحاي كردقان تاي يعني حفلة ديه ذكريات كي حصوصيه إيو مركاسي دحضة دي فرحاد بدنادة نوشا إذا أي كتر جميسة أو ولي قلبي جيدا أن كبحين سيدوك لدحدو ذا إنه يعني وناك إيو جعيل إيو فرحط أي ولي كدحيسو أو أن ولي لك لقوين أضبا قورسي كهوين إذا أي قورسان إيسا زوج كيدا وين إذا أو مركاسي قورسان إيسا زوج كيدا الرياضة وحي بشارو تاي خير إيو محبة إيو ألفة إيو كل جعيل ينحريس ولي دحدو ذا دحتالا زواجك يعني حتى مدو كدب أي مركزي كسو وريكتي وزوج كذا أي قرسان أيسو وعي كدقان تهي جعيلك إنو ولي دائمي أي وصن دمانين سيدوك الوحي بشارو تهي يعني قرسي كهوين إذا لقب زوج كذا مركز لقرسان أيسو إن أي دليلو تهي جعيلك أي دريم أيسو ودنك نين كذا إيو سيدوك الوحي مروالبا إن أي مركزي إن أي كد دال أيسو يعني إنا إس لبضو ذا فرحد إيه مناسبة ونعكسن أي دحدو ذو أي كسم أي سنتو سيدو كلا ريدا وحكة ترجمة إسا أو أي لا ذا أي قرسي قاوين إذا لقب الزوج كيدا أي قرسان إيسو إن مركاسي أي دري دليلو تاي لبضا قف إن أي كشقين أيان ننكي ناكتيسا إن أي مركاسي حسلو نذا فاملك أي حسيشو أي كوضا شقين أيان مروال بنا إسفام سيهين يعني وقت والبا إمام ابن سيرين محوك اللي هي العلامة محمد بن سيرين وحلي هاي الرياضة قرسي قهوين إذا لقبو الرياضة إذا نينك إذا قرسان إيسو ودليل خير بدن ومركاسي يعني أي كو قفتاسي كو جيدة إيسو قفت الرياضة كو جرتو سيدا أي أجع عشا زوج كيدا أي مركاسي حيسو كو قبتو إيضا مركاسي لقيا باين إيسا نظفر بدن أي إسقبين لكن عندنا جعايل كأي محبة دحيدو دينو أهد وديري هاي مروال بنا أي جعشاي سيدو كالو حي تلمام إيسا ugu bishaareenaysa riyadan guursiga in markaasi aqligeeda uu aad u fiican yahay awood ay u leeyahay labada dhinacba in ay markaasi dhibaato kasta oo soo maraan in ay ka gudbaan mararka qaar kood yaani taaso ah yaani in ay naxbihiin yaani dhibaatada haysta mushkilada ku dhigan hadana ay ka wada gudbaan sidoo kale qofta riyada ku jirta in ay mushkiladka yaani zawjiga ah أي أبود ولا ذا إنك جذبته أي حلسه أو أي زن مركزي مشكلة ده يعني كوسي ديران سيدوك لو حيت المهم إذا يعني احتمال كأ إن أي مركزي يعني إسكو إيمانه يسوا إسكو كان يسوا هل كفر حد يرى لأهانشيو الله بذقف أي جارين إن إسكو بركيان محبة جربسين تا إنت صدقني يعني إن الله بذقف معنا إسكو كان يسوا تفاصيل توكم يمسن جور كأوين إذا القبض نك إذا جور سنة يسوا يعني مرلبات أي جور سنة يسوا وحكم إذا بالشهر ده يعني مرلبات أي ذو جور سنة يسوا إنه يسوا عشان يسوا هيدي بسوا علنا يسوا نلاش هذي دجنيد كدي بلقى يا با إن مشكلة إيو دباتو إيو حالتهم أي كجرتي سيدو كلو حي تلمام يسا وقت عصب إيو فرحد عصب إنه حدا بلعب يسوا نلاش هيدي بسكو بلعب يسوا إسبدله ونعكسنا أي ذي نك إذا أي كده دلنا يان كوكا الوحيد المهم مشاروي هين يعني مركلا يدو نكا إذا قرسا نيسا على مضو تهي حالك إنو فعنا نايو سيدو كلا إني مروال بعلاقة فعن أي لبضو دو إلا شان عيان أو أي سنكا قد بينين تفسيركا قرسيكا وين إذا القبو شخصي أي قرانا يسو إيادو قرسا نيسا قرسيكا شخصي أي قرانا يسو أو إهلكا كميدا وحي كدقان تهي يعني إنا أي مركاسي آد إسوكو يعني إسوكو سودوي هين أما إيكا ليسو سعادو سعادة ديدا سيدو كلا مركي قاركود إنه وين يسو فرحة ذي سعادة ذي ليبان ذي
يعني تصالحان يعني أخلاق درديدا sidoo kale inaysan ikhlaas ama daacadnimo u sameeyneynin ayse markaasi aysan ku sifaysanayn qoftaasi sidoo kale markaasi dareenka zawjkeeda ay u hayso oo kale inuu san fiicneyn marar qaar kood markaasi ay zawjkeeda bajacayl aysan u haynin sadarteeda waxay ka dhigantahay qof hawadeeda raacaya riyadana markaasi ay digniin tahay oo ay markaa aysan yaani tusaalahaan familkeeda reerkeeda aysan ku tadabursanayn yacni nin ay garanayso oo markaasi ehelka ka mid a ma fiicno iyadoo arkaysa inay guursanayso laakiin xilliga ay karaahisanayso haweeneeda la qabo in shaqsi ay garanayso ay guursanayso ay isku dayayso inay diido riyada dhexdeeda waxay ka dhigan tahay yacni in ay aada uga caraysan tahay ama aada u dhibsanayso axwaasha ama qaabka nolosha ay ku jirto qofta riyada ku jirto markaasi mar walbana ay rabto inay isbeddel ay samayso guursiga haweeneeda la qabo qof qariiba aysan garanaynin qof majhuula haday aragto iyadoo guursanaysa waxay ka dhigan tahay inay markaasi aada saaxiib ula tahay ama aada ugu dhawaanayso ama ku soo dhawaanaya shaqsiyaad aan wanaagsanayn iyada iyadana markaasi ay jeceshahay yacni ama shaqsigaasi uu rabo inuu kala geeyo iyadiyo ninkeeda hadda sidoo kale inuu mushkilaad iyo dhibaatooyin ka dhex abuuro riyada marka waxay tilmaamaysaa waa cadow aysan garanaynin oo raba in uu markaasi dhibo iyada nolosheeda aragtida haweeneeda la qabo iyadoo guursanaysa nin qariiba kadibna ay dareentay cabsi iyo qalqal xilliga riyada dhexdeeda waxay tilmaamaysaa ay daliil u tahay inay marayso xaalad dhaqaale xumo aada u weyn mustawaa maciishadeeda sii xumaanayo waqtiyada soo socda riyada kale hadday aragto iyadoo guursanaysa yani haweeneeda yani la qabo nin kale ay guursanayso aragtida haweeneeda la qabo iyadoo nin kale oo ninkeedaan ahayn ay guursanayso waxay tilmaameysaa dhibaatada iswaafaq la-aanta ay markaasi cilaaqaadka dhexdooda ka jira xaaladana markaasi khilaafaad joogta ay ka dhigayso tafaasiirta qaarkood waxay tilmaamayaan haweeneeda la qabo iyadoo nin kale guursanaysa culayska nafsadeed ee saaran ay dareemayso xaaladeeda zawjadeed iyo inaysan raalli ku ahayn cilaaqaadka ama xiriirka hadda ninkeeda ka dhexeeya waxay marka tilmaameysaa tafaa'ul wanaagsan ma ahan tafaa'ul xun waaye shar ah oo inay kala tegi karaan nin kalena ay guursan karto haweeneyda la qabo iyadoo markaasi yani guurkeeda yani zawjkeeda iyadoo xaamilada oo kale ay markaasi guursanayso aragtida haweeneyda xaamilada iyadoo guursanaysa riyada zawjkeeda mar kale tafsiirkaasi wuxuu tilmaamayaa yani garab istaaga nafsadeed midnimada dhexdooda ka taala zawjkeeda iyada xamliga oo kale waxay tilmaamaysaa raalli ahaansho iyo sacaadey liibaan inay ka dhex dhalanayso haweeneyda la qabo guursiga yani walaalka ninkeeda dumaashageeda iyadoo guursanaysa aragtida haweeneyda la qabo iyadoo guursanaysa riyada ninka walaalkeeda la dhashay calaamad waxay u tahay dhibaatada ay waajahayso qofta riyada ku jirta xaaladeeda nololeed inay jeceshahay in markaasi qof kale ay miciin bedo oo markaasi oo yacni u dhigmi kara ama markaasi sida walaalkeeda inay dhexdhexaad ka noqdaan sidoo kale inuu xalliyo mashaakilsha dhexdooda oo kale inay yacni isku dayayso oo ay raadinayso guurka ninka yani haweeneeda la qabo shaqsi aysan garanaynin haweeneeda la qabo shaqsi aysan garanaynin waxay tilmaamaysaa inay mararka qaarkood ay heli doonto wax badan oo nicam iyo khayraada albaabada risqigana ilaahay subxaana wa tacaala u furi doono mar dhow haweeneeda la qabo hadday aragtay nafsadeeda iyadoo guursanaysa qof majhuula waxay ka dhigan tahay wax badan oo markaasi yani nufuud ah ama lacaga inay heli doonto oo sidoo kale awoodna ay yeelan doonto iyadana dhanka wanaagsan waaye haweeneeda la qabo hadday aragto iyadoo guursanaysa shaqsi aysan garanayn riyada waxay calaamad u tahay isbeddel xaalka awlaadeeda dhan wanaagsan sidoo kale inay u suurtagelayso inay helaan darajada ugu sareysa imtixaanka oo kale sidoo kale inay ku sareeyaan oo ay markaasi mustawaa maciishadooda marka inay yacni kor noqoto meel sare ay gaartana way tilmaamaysaa oo yacni dhankaasina way yacni way qurux badan tahay marka ninka aysan garanaynin markay guursanayso xasiloonidaas ayay tilmaamaysaa sidoo kale mustaqbal wanaagsan oo ifaya inay heli doonaan sidoo kale yacni hadday aragto iyadoo markaa tusaale ahaan yacni shaqsi dhintay oo kale iyadoo markaasi guursanaysaa waxay tilmaamaysaa inay markaasi ka sheeganayso ciriiri risqiga faqri inay wax badan oo markaasi yacni nufuud ah ama lacaga ay khasaari doonto waxayna tilmaamaysaa inay ilaahay u dhawaato subxaana wa tacaala si uu ilaahay markaasi u badbaadiyo oo u garab u siiyo allah caza wajal subxaana wa tacaala
haweenay da la qabo ayadoo guursanaysan in aan ninkeeda ahayn sidoo kale waxyaabaha ay tilmaamayso waxa kamid ah ay guri kale aadeyso oo guriga ninkeeda aan ahayn inay waajahayso dhibaato azamaad caqabad nolosheeda inay dareemayso murugo iyo waqtigan hadda la joogo waa inaan ilaahay u dhawaataa oo ay ilaahay subxaanahu wa ta'ala ka dalbataa inuu badbaadiyo haddii aragto iyadoo guursanayso shaqsi ay garanayso riyada waxa tilmaamaysa inay markaasi nicam ay heli doonto way fiican tahay shaqsi ay garanayso direkto sidoo kale waxay ka dhigantaa in allah subxaanahu wa ta'ala caza wajal uu ku arsaaqi doono xamli uur inuu ku siin doono insha allah shaqsi aad garanayso sidoo kale waxay tilmaamaysaa isbedelo wanaagsan inay dhici doonaan yacni qof dhintay oo kale waxay tilmaamaysaa inay markaasi xaalado xunxun isbedelo xunxun ay waajahayso haddii aragto iyadoo markaasi ninkaasi guursanaysa haweeneyda la qaabo haddii aragto yacni walaalka ninkeeda oo kale iyadoo guursanaysa yacni walaalkeeda yacni zawjkeeda walaalkiisa markaasi xaasil ah yacni hadday aragto guursiga haweeneyda la qabo yacni walaalka yacni zawjkeeda ee mutazawijka ah ee xaasilaha ah waxay tilmaamaysa in allah subxaanahu watacaala uu kugu arsaaqi doono xamli waqtiyada soo socota aadna dhali doontid wiil markaasi caafimaad wanaagsan jir ahaan xanuun aan qabin sidoo kale haweeneyda la qabo hadday aragto yacni mutazawajada guursiga yacni walaalka hooysku aabada ay yihiin ninkeeda yacni iyada markaasi mutazawijka ah ninkana walaalkaasna mutazawijka uu yahay xaasilo uu yahay waxay ka dhigan tahay nicam iyo khayraad fara badan markaasi inay heli doonto sidoo kale isbedelo wanaagsan oo dhanka xaaladda miciishada inay aada u fiicnaanayso sidoo kale walaalka yacni ninka la dhashay oo kale waxay ka dhigan tahay inay yacni marar qaarkood ay dareemayso farxad iyo deganaanshiyo inay dareemayso haweenay la qaba daragtayo iyadoo markaasi nin dhintay oo kale ma fiicna oo maalmaha soo socda waxay tahay xanuuno inay dhibaato ay bilaabayso saa darteeda waa inay nafsadeeda ay ka fikirtaa oo ay aada u fiirisaa calaamaadka aragtida guursiga haweeneyda la qabo nin meyda ama qof dhintay waxay ka dhigan tahay sidoo kale waxyaabaha ay tilmaamayso waxaa ka mid ah inay heli doonto khayr fara badan makaanad sare dadka dhexdooda inay ku yeelanayso haddii ay ka sheeganaysay dhab ahaan xanuuno oo markaa waxay u tilmaamaysa in allah subxaana wa tacala caafimaad siinayo caafimaad taama ay heli doonto sidoo kale haweeneyda riyada ku jirta masawajada hadday aragto nafsadeeda iyadoo markaasi guursanaysa nin boqor ah waxay tilmaamaysaa isbedelo wanaagsan inay dhacayaan waxay ka dhigan tahay yacni qof oo sharaf leh ama suldaan oo kale deerta iyadoo guursanaysa waxay ka dhigan tahay zawjkeeda inuu xil sare oo shaqo sare dowlad ama meel kale ka qaban doono haddii aragto qof aysan garanaynin marar qaarkood yacni waxay ka dhigan tahay inay markaasi yacni ay ku dhacayso munaaqashaad aada u daran iyo doodo markaasi khilaafaad iyadii iyo ninkeeda saa darteeda waa inay caqli iyo xikmad ay isticmaasha si ay axwaasha iyo xaaladda ay u degaan haweeneyda la qabo haddii aragto iyadoo mar kale guursanaysa ninkeeda yacni haweeneyda uurka leh haweeneyda markaasi mutazawajada mar kale guursanaysa yacni ninkeeda iyadoo guursanaysa xaamilada ah waxay tilmaamaysaa inay markaasi si fudud ku dhali doonto inay markaasi xaalada si cabsi la-aan ay ku dhali doonto ninkeeda marka la guursanayso waxay ka dhigan tahay sidoo kale in allah subxaana wa tacala uu ku arsaaqi doono canugeeda soo socda caafimaad wanaagsan oo xanuun aan lahayn mar kale xaamilada iyadoo ninkeeda guursanaysa waa riyo wanaagsan oo wiilkeeda mustaqbal fiican inuu yeelanayo waxay ka dhigan tahay mar kale iyadoo ninkeeda guursanaysa haweeneyda markaasi in ay markaasi zawjkeeda ihtimaam fara badan siinayo mar walba ilaalinayo marxaladaasi culusna uu ka saari doono sidoo kale haddii aragto haweeneyda riyada ku jirto zawjkeeda yacni walaasheeda la qabo zawjkeeda iyadoo mar kale guursanaysa yacni walaasheeda mutazawajada in zawjkeeda mar kale ay guursanayso waxay ka dhigan tahay inay heli doonto khayr iyo risqi aada u tiro badan aragtida qofta riyada ku jirto walaasheeda oo markaasi mutazawajada ah oo guursanaysa ninkeeda mar kale yacni waxay tilmaamaysaa inay wax badan oo lacaga maal fara badan heli doonto gabadha markaasi arkaysa riyadeeda walaasheeda la qabo oo guursanaysa mar kale yacni qofkii nolosha la wadaagi lahaa waxay tilmaamaysaa in allah subxaana wa tacala caza wajal uu ku arsaaqi doono walaasheeda xamli ama uur waqti soo dhow insha allah riyadaasina waxay tilmaamaysaa isbedelo wanaagsan inay nolosheeda ay ka dhici doonaan idinka allah subxaana wa tacala assalaamu calaykum